deeqdan oo ka timid magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa bixinteeda waxa loo soo wakiishay Saciid Ducaalo oo ka mid ah jaaliyada dalka Canada iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Farax Cabdi Cali Farax Deer deeqdan ayaa la gaarsiiyay deegaanka Mareer Gaab ee dhinaca Waqooyi kaga beegan 22 km magaalada Beledweyne halkaas ay ku soo barakeeyeen ugu yaraan 7 tuulo oo hoos tagta degmada Beledweyne deeqdan waxa ka faa'iideystay in ka badan 500 oo qoys oo ka soo barakeeyay deegaanka hoos yimaada degmada Beledweyne dadkii halkaas ku dhibaateysnaa ayaa aad ugu mahadceliyay gudiga dhalinyarada gobolka Hiiraan oo dhaxdu xirtay inay caawiyaan dadka masaakiinta ay masiibadii dhawaan ku dhacday magaalada Beledweyne ay ku habsatay walaalahay inoo keenay khayr alla asiy intee noo keentay intee noo soo dhiibtay khayr alla asiy maxaa lagu siiyay raashin raashin maxuu ku jiraa marka raashinka safar safar sari akhoor ilaahay baa mahadle marka ku xiga waxa mahadle islaankiina soo gaarsiiyay deeqdan oo noogu soo gargaaray waan u baahneynay meeshan banaanka aan joogno waxa hadda ka hor noo keenay raashin deeq ah ma lahayn ayagana mahad wax ka gaarta anagan ilaahay wax abshiraha nooga dhigo amiin hadda ka hor wax soo gaarnaa jeer maya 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 assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan salaamaynaa walaalaheena noo soo gurmaday noo soo dhiibay raashin noogu soo dhiibay ilmaheenni dhalinyarada ahaa ee walaalahana annagoo ka soo biira kacnay guryahanagii hantidanadii bishii 10aad 20-keedii saacaddan aan marayno bishii 11aad 23-deedii hay-ad raashin noo keenta oo baabuur noogu dejiso walaalaheenna soomaaliyeed ama reer Hiiraan yaa noogu horreysa waa salaamayna afar iyo tobankii aa boqolkan salaamaynaa waxaan ku salaamaynaa intaasoo walaalo ah oo soomaaliya oo dhulkoodii beerahoodii anigaa arkaysa ilaahay beenu sheegno dadkaasi qaar ka mid a ayaa inoo sheegay in ay dalagyadii beeraha ay halkaasi ku lahaayeen ay gebi ahaanba ay biyihii ka qaadeen sinsin ambuulsan oo aan shuban rabay biyihii baa iga qaaday waa uga soo tegay sidii bay u haystaan dameer xoolaha ugu muhiimsan oo digaagta oo dadku isticmaalo biyihii baa la go-ay dameerihii la dhaansanayay ku noolaayeen biyihii baa la go-ay neefkii doon ahaa oo la rabay roobku inuu ku soo baxo biyihii baa la haray dadkii ilaahay mahadiis garbahanu ka soo qabsanay waa ka soo guurnay waxaa mahad leh ilaahaydii weynaa waxaa mahad leh walaalahanaga naga danqaday ee goobta Mareer goobta lix barood weeye lix xaafadood waaye lix xaafadood xaafadda la yidhaahdo lafoole xaafadda qooqane xaafadda biyoqurun xaafadda la yidhaahdo Mareer gaabta xaafadda tuyo raaxo iyo xaafad ah dadkii soo barakacay oo Beledweyne ka soo barakacay lixdaas dadka harqiyay oo maanta raashinka isugu jira bariis bur sonkor saliid walaalaha naasa mahad leh Saciid Ducaalo ka mid ah jaaliyada dalka Canada ayaa goobta ka hadlay mudda loo soo dhiibay jaaliyada Canada usoo dhiibtay biyibaxada dhibaatada ka dhacday ee la soo gargaar ay la soo gaareen aad iyo aad ugu maasan yihiin waxaan u mahadcelinaa dadkii isku taxallujiyey inay soo aruuriyaan lacagtan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Ottawa degan ka soo aruuriyey oo isku soo dubariday aniga nagu soo aaminay aniga iyo anoo la kaashanaya gudoomiyaha dhalinyarada Faarax waxaan soo gaarsiinay sidoo gudoomiyaha u sheegay raashin dhan ilaa iyo 500 qoys deeqayso dadkan waxay kasoo kala burkacay ka yimaadeen tuulooyinku ku araaraha ah oo hadda aan kor ka wada haynin laakiin meeshan waxaa la iigu sheegay in la yiraahdo Mareer Gaab Mareer Gaagaab laakiin magac kale leedahay waxaa la yiri Quraxraamoolan waa la yiraah marka Quraxraamoolan dadka hore ay marka Quraxraamoolan dhahaa sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Deer ayaa barnaamijka ka warbixiyay dhalinyarta dad badan ay tuulooyin badan ku barakacaan sida tuulooyinka tuulo raaxo biyo qurun bacaad qooqane lafoole Beledweyne iyo deegaano kale deegaankaas oo runtii aad loogu soo barakacay hadda ka horna aan cid u imaanin wax kaalmaa oo gargaar aysan soo gaarin marka laga reebo hay-ad dhaamisay biyaha dadkaas oo awal ku noolaa tacabka beeraha ma aan ahayn dad yacni wax buuran ama hanti buuran aan lahayn dadkaas oo ku nool ahaa dalaggii beeraha ay ka tabcan jireen uu daad ku qaaday
دیگر ایکون نالن، اما هویی ایکون نالاین داد بقایی، سید درتی، داد کاس، و آن مالن تی قمیست اهدو سو گرنی، هنی سعی که سعید، ارگنی، این یهین داد مدن، این داد کانال سو گرگارو، ولاله هن کنال، مقاله دو اتوا، ایودن که کندا، آی کمی دیهین، شیخ سعید علی، شیخ عبدالرحمن بشیر، یا علوم مکله، یا عبدالقادر ارخاسه. عبد القادر تهليل مؤمن يا الشيخ عبد الناصر حاشي ولا لا هاس يا ولا لا كلا وكنا المجال هذا أطوى ذلك كان هذا يا قرتي إن حنونك أما دبعت هذا إلا قيس دان ولا له هذا غير هيران إسماعيل أما دبعتين في تهذه وصور وبيج الشمال هو أصورن تسيئات وحيل لوبي هلا إنه ولا له خير الله سيو بدل خير بدن ودنيا غير الله سيو وحلنا ولهن ود ذلك أجر أي شقيستين الله أقبله ولله كله كل سدانه أنا دي له يرادو أنا جانا مارت إن شاء الله سيدي وحنلوك سيدي أوسو قرسي دونا كلمينك أما قرقرك إله بابه قرقاري بلدوينه لقديم أمد بلدوينه كوئك أرنتي عندي كرنا دتك تلوينك بيو يخسوا سارين أمالها دورك أما مالها بورها أما مالها تاجا كوقح وحدنا يا أمه حط جمالة أيق ابن جودة يا ندم كودة يا مامور كودة وأدو في عيني هاي وأدو جدا وحبابة وحد أفلق عدة وحد بعتقه إن يستفجرين ماله أنا ماله كلامه ولا مت وحلا إن هاي ولا له صومالية ولا له مسلمين تا ولا له ذا خلا سدانه خلا حنون خلا غيب سدانه بعتقه خلا غيب سدانه عدي وحد ترتي مدار يوم مدار خلاه بعتقه سنة وحلا إنه أجري حسنات الله سيو دتك خلاه وحلا إنه ولا له ذا حلو خير كودي سدان إن شاء الله ترى ذا أنجر سيني ذات كان ورشين ككوبان بر بريس سكر يسليت ترى ذا ذات كان وحسين قويسكو وهيك كوي هيشام بغل أقويس شنتاس بغل أقويس شريف عبد المحمد ودني ستار تي في بلدوين.